maasadan waxa la yiraahdaa qaad xamar baan u ahay waxa weeye reer muqdisho runtii waa dad aad u dulqaad badan 24 saac baa la qarxinayaa haddana meeshii bay handul kuuraya ka sii kabanayaan isla markii bay meesha dhisanayaan walaalayaal sida u dhiirantiin oo u dhisanaysaan cadawgaana u soo sheega oo iskaga qabta oo u midoobayaan leeyahay oo fadhiga ka kaca wiil xun oo duurku ku jira yuusidin gumaysan maansadan noo bilaabaya waxay leedahay dulqaad xamar baan u ahay dadaal muqdishaan u ahay dalkana hooyaan u ahay duruufo badan baa maraa rag baa dabka igu shitaa wanaag aan doonahayn dadkana kala soocahayn dantoodana garanahayn dagaal bay igu wadaan dayartay laynayaan tuubka iyo dhaqankay dilaan hadday xoog ku doonayaan wadaad bay daynahayn hooyay marduugayaan bal maxay igu dilahayaan qaraxa ila doonayaan bal maxay igu dilahayaan qaraxa ila doonayaan dhigayga u daliishadeen ma cadaab bay doonahayaan ma diinta isa garanahayn ma xukun bay doonayaan maxay aabba diif badeen derbiyada fariisiyeen dibnaha kala qaadi waayey maxay saqiir dooxayaan oo hinta aan dayn karayn dul yaalla hooyadii mar hore naftu daysay waxaa iga daran midaas dollarka iga baadayaan canshuur iga daabacaan waa canshuurta naga qaadayaan waxaa iga daran midaas dollarka iga baadahayaan canshuur iga daabacaan dadkayga lagu laynayaa qaraxa loogu duugayaa ilinta looga daadiyaa haddaan diidi lahaa midaah damiirka soo celin lahaa diinta ku dagaali lahaa dowladda la shaqayn lahaa dulliga waxa suuqi lahaa dalkan ka xoreyn lahaa dib baa looga sheekayn lahaa daanaday geysan jireen haddii aan hadulku dhiiga dhaqaajin lahayn oo waxaan iska kicin lahayn dalkan ku dikayn lahayn halkaan doonaan aadi lahayn nimcaan wada diyaaqi lahayn duruufana soo mariyo dhibkaan wada duugi lahayn waxa weeye saaxiibayaal runtii aad waxaan uga xumahay 24 saac mar walba wax soo noqonaya oo nala ku beeganayo dadkeena lagu xasuuqayo waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco waxa weeye waxaan dhiirigelinayaa halkan uga sii faa'iideysanayaa dagaalada hadoo la ku roon yahay galmudug ka socda oo hadoo la ku lagu xasuuqayo hadoo la ku argagixisada waxa kale oo dhiirigelinayaa dagaalada Hirshabeelle ka socda Hiiraan ka socda oo la iskaga kicinayo waxaan idin leeyahay koonfur galbeed ay fadhiga idinkuna ka kaca waxaan idin leeyahay Jubbaland ay fadhiga ka kaca waxa weeye hadoo la ku roon yahay si dalkeenu nabad u noqdo war waxaan hal iska kiciyo war dulliga hal iska kiciyo waxa weeye ciidamadeena ayagoo ah 30,000 oo kale ajaaniba joogto ciidamada dalka Soomaaliya jooga yihiin 60,000 iyo wax ka badan 5,000 oo wiil oo duurka ku jira sidee noo gumaysan karaan oo maalin walba dadkeena u leynayaan maalin walba hooyooyinkeena u leynayaan maalin walba aabiyaasheena u leynayaan maalin walba walaalaheen u leynayaan war waxaan iska kicino fadhiga ka kacno waxaan dhiirigelinayaa dawladda Andool Kuuraya federaalka Soomaaliya waxaan idin leeyahay sidii idin kaga go'an tahay waxaan idin lagu saaro idin kaga go'naato oo fadhiga ha laga kaco waa ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco oo waxaan sidii aad ugu dhiirantihiin ugu sii dheeranaado iyo soo noqon wax bila socda waxaan wala xoreyn kartaane sanad wax ka yar baa lagu xoreyn karaa wadanka waxa laga saaro waxa weeye wax geesinimo amni waa wax Andool Kuuraya dawacadu neefka soo jeedo kuma soo boodi karto neefku markuu sii jeesto bi ku boodaa inta badan marka waa sidaas oo kale adoo soo jeeda wallahi bi saxabad kugu soo ridi karin iyo billah waa marka waa gaadmi yaqaaniin hadoo kuura gaadmi dad ku dilaan oo qarax ugu leynayaan marka fadhiga ha laga kacaan idin leeyahay hadalka waa dheereey waxa weeye fadhiga ha laga kaco waxaan hadii aan fadhiga ka kacno waa iska saaranahay argagixisadaan mar dambe isa nacsuuqin waxaan mar dambe isa dhicin ciidamada xoogana hadoo la ku roon yahay waa dhiirigelinaya ayagana 24 saac hadoo la ku roon difaaca dalka u taagan aad baad u mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh